دابا تنافى يكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل إلهي با استرسية وحكا قروح بدن ربي قوضا يأركيرو كلابا مجرتو دابا تنانا بقول حقوفة سري للذين أحسنوا الحسنى والزيادة إن الزيادة ضطي كوا قالتنا دا إلهي قرآن كو كتل ما مينا ربي قوضا أركينين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون إلهي ولقى حجابي يا قوة سمار كيان باي إلهي لي كوي ربي كقالوا بي الذنوب توا وين قالي ثم إنهم لصالوا الجحيم با ربي كتل المامية إذن شيء كوات إحسان هو إنه نقرن إنه إلهي أركي سمار كاد عبادات كالصبعين اسم تاسي واحد كوكو بيريسا ألا كعبسي يا إلهي أدوين إيسا سبحانه وتعالى يا عبادات وأتصفي عنه صميس عبادك استوات صمينيسو واتصفي عن ورنما يستيران وصلاة دمركة تكون إنسانة تكدق دكسيني أركان تيدي وحيدي ورن أتسيوه نكسن ولا تماد مرتبة اللبات إحسان كبيرة هو مرتبة الحياء من الله ومرتبة وقفك قالوا إنه ربك كحشوضة ومرتبة وقفك الرميسي عبادته وقل ما همركو كتشريه نلشي سوردن إنو الرميسيين إلهي أركيو فيستحي العبد من خالقه أن يجده حيث نهى أو يفقد حيث أمره دبا تنقفك مسلم كاي وحوكح الشونية إنو إلهي كو أركم وحوكح ريبي وحوكح الشونية إنو السمين وايو إلهي أركو وحلف رئيسك السمين وايي وهداد وحك استيس كجدعه وحيد هذان علماء السلوك إلهي با واحد كدكتي أهون الناظرين إليك أنت كواركس كوليتة تصالح ضدك هداي كواركيا ملغية بين ترتود الزينة كسمش حتى ما ينسى بومات سلادة سما هم الآن لقى قرنينين إيدان خو قرنينين ضدك ما تكون حيبو بيساعي إيدان خو قرنينك تيدو كسمه دو والدك أكو أرك يحرم ما صمين إسا سوات صورورين إسا يوات حشان إسا حديبا يا عين كاتا هاي انت أكو أرك سيو إلهي كولا اللي يدنين مركا قفك مؤمن كير نبطا هاي ملك استبه هاتشوغو مركا هراء الإحسان في العبادة بينك والربين مركا وحويا قفك مؤمن كاي ملك استبه هاتشوغو إيه وحو الرميسين ربك طالعان أيوه دبا تنوح كحشونيا ان الله كو اركو وحو كريباي وحو كحشونيا وح الهي فري انو كغابيو الهي با قران كيسغو منافقين بدا دافعين كا ورميو خلي يستخفون من الناس دد كاي كقرسنيان با الهي يري ولا يستخفون من الله الهي سكا قرسن مايا مركاي حدق مريجي انا وحما سمينين عين كن بنا بني آدم كو اسك قرين ايام با الهي لي ولا يستخفون من الله وهو معهم الهي سيك ما حشون ايان اسقوا قال لمعدو اوق اذ يبيتون ما لا يرضى من القول وامرك اي هبين كي كو حد ايام با الهي لي كو هبين سن ايان وحانو الهي رالك اهين ورا وكان الله بما يعملون محيطا الهنا سبحانه وتعالى وحي سمين ايان اردن محيط بكوية وكو كوبي إذن مسألة دان وحي علماء دان مراقبة أما وحي دان ودوام علم العبد وأدون كو أقونتي سائن ربي أركا يأي چوكتا نقطه ويقين سدين ملك استو چوكت ظاهر كيسي باطي كيسي بين ربي أقيه سبحانه وتعالى دبتنا علمي قاس أما يقين تاسي وحي قارسي سا إنه إلهي سبحانه وتعالى كحشوه دو مراقبة دي سردوره وحيد دحل سيسا إنه قف قمان نغضه نولشي سدامانتيد وحيد دحل سيسا إنه قف قمان نغضه وحيدوك تهداد سحارة شوكتو يهداد قري هوستي كوچرتو يهداد ميلسكو قارسة إلهي وكواركيا سوغيد با إلهي وحلي يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها إلهي وأوغي وحرلوكا قاله يوحك صوب حبا وما ينزل من السماء وما يعرج فيها
wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba ilaahay waa ogyahay. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaanna rabbi waa maciin. Wallahu bima tacmaluuna basiir, waxaan samaynaysaanna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Idan waxaa ilaahay nabigiisii Muxammad calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayay in ilaahay arkayo. Watawakkal cala alcasiizi alraxiim baa ilaahay yidhi, waxaad tala saarataa ilaaha qaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan. Alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin, allaha ku arkaya marka aad istaagto salaad isu taagtid, iyo wa taqallubaka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socota allaha ku arkaya. Innahu huwa samiicu alcaliim baa ilaahay leeyahy, innahu huwa samiicu alcaliim, ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Manziladan qofka muslimkii markuu soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa xad uu xishoodo. Waxay dhahdaan manziladii hore waa xad uu qofku ka baqo ilaahay awooddiisa. Almanzila lula aynu ka warranay waxa weeyaan, ilaahay baa ku arkaya, waad ka cabsanaysaa ilaahay inaanu ku cadaabin baad ka cabsanaysaa. Manzilada tani cabsidaa way soo dhaafta, waad xishoonaysaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoonaya. Dee ilaahayna waa kuu dhowiyay markastaba. ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamay, waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin. ilaahay wuxuu leeyahy, hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan waxaad ku u sheegtaa, fainii qariibun, waan dhowahay baa ilaahay yidhi, anaa dhow oo ajiibayo maqlaya ka i baryaya baryadiisa. waxaa rabbiina leeyahy, maa yakuunu min najwa thalaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adna min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. saddex ma faqdo ilaa ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay rabbi waxay ku faqayaan. afar ma faqdo, hadday faqaan se ilaahay baa ku shana, ama shani ma faqdo ilaahay baa ku lixaa. cid kasta in ka badan iyo in ka yari toona ma faqdaba ilaahay leeyahy, ilaa iyo dadka ma cooduyi. idan qofka yaqiinsada inuu ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in ilaahay leeyahy wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xablu lwariid kuwa kan kan baanu uga dhownahay baa ilaahay leeyahy. qofka sidaa yaqiinsada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay matalan markaynu salaada tukanayno, sida laynoo leeyahy qalbigiina xaadiriya, xadiis sheekhaynku ay warinayaan bukhaari iyo muslimba ku yaalla, ina axadakum ida qaama yusalli fainama yunaaji rabba, war midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado war ha ogsoonaada ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee ilaahay baa kuu jawaabaya. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdaan rabbi leeyahy xamidanii cabdi, addoonkaygiibay mahadiyey, alraxmaan alraxiim markaad tidhaahdo ayaa rabbi kuu jawaabaya, maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdaan rabbi kuu jawaabaya, iyaaka nacbudu wayaaka nastaciin markaad tidhaahdaan rabbi kuu jawaabaya. idan mar kasta oo aad ilaahay baa le addoonkaygiibay mahadi, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii noo dhexeeya aniga iyo addoonkayga, iweydiiso waxaad doonto, markaasaad bilaabaysaa ihdina siraat almustaqiim, waxaad ilaahay weydiisanaysa waa kan. sidaa awgeed riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin fainamaa rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, rabbiga adiga iyo qibladu idiin dhexeeyaa, yacnii waa kuu dhow yahay. waa kanuu nabigu tilmaamayo inuu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa cinda dhanni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baan ahay, malahaad adigu rabbigaa ka malaysanaysa intuu leegi, halkaasaan kuu joogaa baa ilaahay leeyahy. haddaad i xusto waan ku xusi, naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi, haddaad dad dhexdii iga xustana mala ka khayr badan baan kaa xusi, haddaad taake ii soo dhowaata baa ilaahay leeyahay, waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun, haddaad dhudhun ii soo dhowaatana baac joog baan kuu soo dhowaan,
هذا صعد يقول ما دنا نور ضيا كوي ما برب لي يعني واحد ربي تلمام يا مركز أنت إنه ينقو الله وترس إنه إن كدوا إن ربي سبحانه وتعالى هو أبا المريري سيدا أوجد مسألة تن وحين نصوص تن وآخرين وحويان إنه قفك مؤمن كاهي ضريمه مركو عبادة سنية إنه ربي قال له هذا ليه ضريمه نرش مالك استاو مريه إن ربي جي طالع عني مرتبة الصدح هذا إحسانه وهي علماء ده ومرتبة الأنس بالله الاطمئنان إليه والفرح بعبوديته ومهر وقفك إلهي وهشده كسو قدب عبسدي كسو قدب حشوتك وحشوك أحد وربي جي وهشده وهشك ومحي وإلهي أكتيسة بو مطمئن كن قنية مركو ربي جي لم نجون أيو أما ولحرين أيو مركاس بوية هي مركو ود جين هي مركا أنا منزلة دن قارين عبادة علاش بكو قط أنا وعنا ورسالة دي نجى صار نجى ردة وما لا تكسي على رأسه أما قفكو مركو مرحدة دن قارو إلهي سبحانه وتعالى مناجات كيسا ردنا نصمين أيها وصببت أي دتك إلهي كحرنا هبينك وقعنا هبين ودن يتاقيني هرددا وحكة علي إنه ربك مناجات الله سمايا نلاش سواحي نقونا إسا ميت ربك كحرنا وحوان هانا يا ميت وردك إيا ذكرك إيا عبادتك كهلا إطمئنانك تدكو مركاني مرتبدا شوقين شاكد يا وركي كهلا دون ير قرآن أخريه وابا عليلي نص ساعة دو مساجد كفردي أنا وحريه ما أنتوا دو مساجد كفردي نص ساعة بكوتشري لكن نص ساعة سو بدني لكن ما أنتوا دو هدو مقاحدة فرديه إن وحبك الله من مرة ما سمع هدو صدح ساعة دو تي في قد دعوة إن وحبك الله من مرة ما سمع وأيو ينشرح مع ذلك وحانو برنين ولي إنه إلهي سبحانه وتعالى أكتسك وحصله وحانو برنين ولي الأنس مع الله إلهي إنه وهشده لهذا الكيس يا عبادتي سيا ذكري سيا وينينتس وحين نفتس ولي مستريح كطهي شاكدة بن آدمك ورك الله ضل ده ورانا وحبك فائدين من آخرية من دون تورك وشيئين أي ما أنت أردن لوضيا أما شقا وحبك صباحين إذن مرحلة ضتني وحيدا ذان محمد بن نضر الحارثي هيا وحواء مركو ضتك وي ما عريد الدريمي تري بيدا ذي مركا سابو سامن اللي إذا ذا وحقولي كأنك تكره أن توتا أحد مدين أن عبيسان السبعين الغوي ما ضو ها بويري أما تستوحش بمركا ويدي ومركا عدلة تشوكت ما عدلة دريمين مركا عدلة تشوكتو ما عدلة دريمين بويري سيدان عند الله ودري ما بيقول أنا قول ربي جاه حصية مالك من المغفل نين لا يراه ده السنة وحلاية قول يسوع كلي جي فريسة شرم كسيد هذا مياد وحش دري مني كلي نمو وما كلي نمو دري ما بيقول قف إلهي لا حد ليه قف ربي جي لم نجونا يا ميا كلي نمو دري ما رك بدم بيكسو أوروريا كلمات عين كاسة حتى فضيل بن العياض بوا حلقة شجعين ورها طوبى لمن استوحش من الناس وكان الله جليسه وحفي عنبو لي يا موحى وناك هلي منك ضدك استيحاشك كغاد ضدك لتشوقي سان معان سنين الهي سبحانه وتعالى لتشوقي سان معان سده لكن علماء واحد مرتبطا وحكسر رسم مرتبط انبياتك او اه اسقوا خلق قرى وحي حق لها ينسينيا ايها دنا ربك كحنا اسقوا ضدك دحجوبا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام يسوى كل ذي حق حق الصينية وضدك اللتشوغة والله إذا هذا مقال هذا أدون توقع عنتك غبصت أيو مو كتاك يترين لله أيو دنت يدور لما أيو وعرورت السلام أيو عدو البلتشوغة أيو هدنا أهام حي مدان قوئن حريرك وربك إلي لي سادر أدد با حديثك ترمذي أبو داود باي ورين أيان عبد الله بن عمر وحلية هاي نبي عليه الصلاة والسلام فرق ونلفر استو مرر كقاركود بغل شربان وكترين شرنا يسقوله رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم إلى أهو الدنب جاي قناف
توبدا ايغا اقبل اديغا اه التواب الرحيم اسلام مركا حديث كلا صحيح مسلم كوا كلا اني لا استغفر الله في اليوم 100 مره الهي سبحانه وتعالى بول معناه دوام حي اسقو النبي ودك لا فديه ودك لا جوغا اي ولي اسقو الهي حسي جري halka ay dadka culimada ay ku soo naqleenay ay rabeen inay gaar u baxaan oo maxay Soomaalidu maxay dhaadaan ninkaas oo iska buura gal ama waa zaahid ama waa dadku ka go'ay naxam dadka dambigooda markuu u taagway iska go'ay laakiin ka waxa ka sii fiican ka dadkana la jooga wixina qabanaya laakiin aan dadka ku milmaynin isagoo dadka la jooga wardinaya isagoo dadka la jooga Ilaahay ku xidhan isagoo dadka la jooga aan aqbalin inuu xuma dhageysto isagoo dadka la jooga wanaag u sameynaya kaasa kasi sarreeya marka uu nabigu gaarkiisa u baxana de ilaahi buu ku xidhmi jiray midalan salaada caadiga markuu tukanayo wuxuu ilaalin jiray dadka xaajada qaba yani jamaacada muslimiinta xaymaan iyo qof weyn xaymaan iyo qof daciifa xaymaan iyo qof buka xaymaan iyo qof dan loo degdegaya in lagu daaliyo markaa maaha faradka caadiga ah haddaa dee wada dhallinyaro wada xoogantii inoo idinku gaar isugu baxdeen waa taas waa intaa doontaanba ka dhigan kartaa laakiin masaajidda caamka ee dadka tirada badan la joogaan dadka in xoog loo daaliyo maaha laakiin nebigu muxuu samayn jiray markuu isagu tiisa gaarka u baxo ayuu salaad dheer tukan jiray innaga waa cagsiga waxaa laga yaabaa faralka in la yaro dheereeyo laakiin sunnaa in faatixadu unaad ku tukato ama birabinaaska ugu dheereeya u akhriyo waa cagsiga waxay ahayd tan baad xor tahay sunnada cidna adiga naftaada aamiru ah adiga xor ah saa daraaddeed buu ibnu mascuud baa wuxuu leeyahy xadiis saxiixayn ku yaala nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen tukanaya ayaan sidhi buu yidhi war nebiga iskaga xidho dabeetana waa taagnidiiba uu ka bixi waayey buu yidhi xataa hamamtu biamri suu'in buu leeyahy ibnu mascuud ilaa aan ku hamiyey arin xun markaasay dhahaan waa maxay arrinka xun aad ku hamiday waxaan ku hamiyey buu yidhi nebigoo taagan inaan iska fadhiistaanugu waa arin xun buu tilmaamaya inaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan anigu fadhiisto idan nebigu dhadhan bay u samaynaysay markuu kelidiisa noqdo xudayf ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay nebigaa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya dabeetana albaqruu bilaabay buu yidhi markaasaan sidhi buu yidhi dee malaa ilaa boqol aayadood boqol aayadood waa jis dhadhow jisku waa boqol iyo labaatan boqol iyo afartan meelaha waxaan sidhi buu yidhi ilaa boqol aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa markaasuu ka socday buu yidhi boqolkii markuu akhrinaya buu socday wuu waday waxaan sidhi buu yidhi malaa uun dee suuradda markuu dhammeeyo haddaba suuratul baqara waa imisa laa boqol iyo lixiyo siddeetan aayadood waa laba jis iyo dheeraad waana ragcad weli waxa loo taagan yihin waxaan sidhi buu yidhi malaa markuu dhammeeyo albaqruu rukuuci doonaa dabeetana suuratu nisaa buu bilaabay buu yidhi markaasuu haddana nisaa dhammeeyey dib buu soo noqdo haddana suuratu aali cimraan buu bilaabay buu yidhi markaasuu haddana aali cimraan dhammeeyey waa saddex suurad waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akhrinayaa waxa kaaga daran siduu akhrinayay mayuu dudubinayay maya rabbigii buu la munaajoonayaa la hadlayaa wuxuu leeyahy mutrasil buu ahaa si degan buu akhrinayay weliba buu leeyahy hadduu soo maro aayad tasbiix ka waramaysaa wuu tasbiixsanayay hadduu aayad baryada ilaahay soo maro waa ilaahay buu baryayay hadduu aayad yacnii qur-aanku wan uu akhrinaya wuxuu sheegayuu la dhaqmayay intaa maxaa dheer wuu rukuucay buu yidho intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy yacnii in shan jis laga akhriyay ku dhadhow ayuu haddana rukuuc waday wuu soo toosay buu leeyo intii in leeg buu haddana taagnaayo ilaahay baryayay wuu sujuuday intii le yacnii wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisi iyo sujuuddiisi iyo rukuucdiisi iyo wuxuuba inay isku dhadhawaayeen qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay waxaan uga danleenaa arrimaan waxaan uga danleenoo tilmaamaynaa ilaahay buu weheshanayay cibaadadaa dhadhan u samaynaysay ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynay inuu rabbigii la hadlaa buu macaansanayay qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo
uu ka gadisan yahay qofka kale. Walidaalik baa sidii u taagnaa nebiga cagaha bararay. Markaasay caaisha waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? ilaahay baaba dembigaaga horiyey, dembigaagii dambe baa adiga dhaafay. Dembiba laguma qorine, maad nasatido, maxaad saa isugu cadaabaysaa oo u samaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, oo miyaanan noqonaynin afalaa kuuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa. ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa buu tilmaamay. ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa ixsaanu lcibaada an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. maqaamaadkaas saddexdaa bay culammadu ka tilmaamaan, maqaami alkhawfi waalmushaahada iyo maqaami alxayaai waalmuraaqaba iyo maqaami alunsi maca allah. inaad adigoo ilaahay ka cabsanaya waxa samayso oo rumaysan inuu ku arkayo, iyo inaad ilaahay ka xishoonayso aad dareensanta inuu ku daalacanayo meel kasto aad joogtaba, iyo inaad ilaahay weheshanaysaba oo inaad isaga la joogto aad macaansanayso. walidaalik baa culammadii muslimiinta qaar ka mid a waxaa laga sheegaa inay odhan jireen jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini jannada aakhira kaasi dhadhamin garan maayo. jannaday sheegayaan waxa weeyaan ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad ilaahay weynidiisa dareento, inaad ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad rabbigaa subxaana wa tacaala weheshatid. kaasi waa ixsaanka qayb ka mid ah. ilaahayna wuxuu ina leeyay waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. ixsaankaasi sameeya oo samafala cibaadadiina ku samafala, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. ina laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina allaha lamaca almuxsiniin. ilaahay aayad badan oo qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan ilaahay luminin. ilaahay inta muxsinka ee samaha samaysa inuu mucooda yahay. ayuha alaxiba, haddaynu rabno ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahannay cibaadadeennu inay dhadhan samayso, cibaadadeennu inay dhadhan samayso. hadduu qofku noocaan noqdo, acmaashiisa inta soo hadhaana waxay noqonaysaa mid ku ixsaan samaynayo, waayo wuxuu ogyahay inuu rabbigii taalacanayo. idan fii kulli axwaalihi yatacaamal maca allah, qofkani wax kasta uu qabanayo ka eegi maayo xagga dadka kasoo horjeeda, ee wuxuu ka eegaya maxay xagga rabbigii subxaana wa tacaala. hadduu wax sadaqadaysanayo, ilaahay buu ugu dhowaanayaa wax fiican buu sadaqaynaya, eegi maayo qofkanuu siinayaa kuyi. hadduu hadlayo wax wanaagsan buu sheegaya. waquuluu linnaasi xusnan baa ilaahay yidhi, dadka sama ku dhaha, waayo ilaahay buu muraaqabadiisa ogyahay in rabbigii daawanayo. ilaahay buu ka xishoonayay in rabbigii uu ka maqlo wax afkiisa ku xun. taasi waxay keensanaysaa hadday alixsaan fi lcibaada dhacdo, otomaatikali waxaa ka dhalanaya mucaamalaadkaaga oo dhammi inay ixsaanka soo galaan. qofka mu'minkana mucaamalaadkiisu waxay gaadhaan xadiidkii saxiixa ahaa ee muslim soo saaray, shadaad ibn aws, inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu wax kaloo dhan sheegayba, ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, ilaahay wax walba in ixsaan lagu qabto si fiican loo qabto ayaa rabbi faray dadka. oo xataa baa rabbi leeyahy haddaa wax dilaysaan si fiican u dila. qof dil lagu xukumay oo maxkamaddu dilayso, in tamthiil lagu sameeyo ama bannaana, in la googooyo ama la toorjar gareeyo ama la ciqaabo ama kan ma bannaana. xataa haddaad wax gowracaysaan baa la yidhi, digaagad neef adhaya waxbaad qalaysaa, faaxsinu dhibxa baa ilaahay yidhi, gowrac wanaajiya. oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mididaada isagoo neefku ku arkay nin soo soofaysa, raawisa ku gowricin, midaa kirkiraysa oon waxba jaraynin ha ku gowricin, midi af badan ha ku gowrac. oo nebigu wuxuu leeyay falyurix dhabiixatahu, ha u raaxeeyo neefkan uu gowracayo. idan qofka mu'minkii wax kasta uu qabanayo, ilaahay baa kuu banneeyay inaad xoolaha qalato, laakiin ha silcinin. sida ugu fudud ee nafta uga bixi karto u gowrac baa layna farayaa. haddii ay markaa dhabowdo inaynu ixsaanka cibaadada a samaynayno, waxa dhaboobaya
ixsaankii layna faray oo dhan ee kale inuu dhab noqdo. Oo maxaa ka mid ah? In waalidkii loo samafalo. Adaa'ira lula kuugu dhow waa waalidka, in loo samafalo. Adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Daa'irada labaad ku xiga dhawi lqurba, qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qaraabada in loo samafalo. Daa'irada taa ku xigta kasii agdhadhow mujtamaca intiisa daciifka ah, alyataama walmasaakiin iyo walfuqaraa iyo wixii la mid ah, in loo samafalo. Daa'irada kaa kasii durugsan muslimka cumuuman in loo samafalo. Daa'irada taa ka durugsan mukhaalifka qofka ah, xataa kuwaan kula diin ahayn in loo samafalo.